gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolkaasi, waxauna bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga, sida warbixintaana inoogu faahfaahinaya wariyahayaga Jaamaca Saleemaan Cumar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa ka hadlay raxmaadkii eeboo ka curtay qaar ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer. Waxaanu gudoomiye u soo jeediyey shacabka gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan raxmaadka curtay. Waxayna soo mareen abaar iyo xanuun labadiiba uuna ka wanaagsanay. Maanta raxmaad karimka taagay in ku dambeeyeyna wuu helay gobolka meelo badan oo ka mid a meelaha hadhayna ilaahay waxaanu ku baryayna in si dhaqsa inoo helo xunbaayna si haysoon riiqdii ayna ga tagtay abaartu ee ahayd mataqaanaa waqtigii abaartu de xoolala'aanta inaga tagtay ama xanuunka inaga tagun baa inahaya. sida kale aad iyo aad baynu wanaagsannahay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxau ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka oo uu sheegay inay tahay mid wanaagsan, waxaana xukuumadda madaxweyne Silaanyi ku ammaanay waxqabadyaday ka hirgelisay gobolka intii ay dalka xukumaysay. Maanta waxaan odhan karaa gobolku nabadgelyadiisu 100% ayay tahay, una wanaagsan tahay. meel shaqaaqa laga soo sheegayo gobolka ma jirto. muddadii xukuumadda nimka jirtay gobolka wax badan baa ka qabsoomay oo mashaariic ah, hadday tahay wadooyin, hadday tahay caafimaadku wax laga qabtay ama waxbarashada la ballaadhiyey, hadday tahay unisiskii burco ayada laftiisii deemanka in waxna u qabsoomay wax badanna qabyo ka yihiin, hadday tahay maxaan ku idhaahdaayay horumar badan oo magaalada ayaa ka qabsoontay ama xafiisyo la dhisa ha noqoto. Nayrod baa la dhisay, waxaa la dhisay mataqaana tuurista hawada airborkii laftiisa socdaa, wax badan baad ku qabsoomay. Marka hore dhalinyarada waxaan ka waaninaya inay ka waantoobaan, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay maxaan ku idhaahdaayay tahriibka, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay wax kasta oo noloshooda wax u dhimaya inay ka waantoobaan. waayo ayaga maanta ah in mustaqbalkii Burito iyo madaxdii Burito waayaga. sida Togdheer waxaan ku baaqayaa marka hore inaynu allaha ina abuuray barwaaqada aynu siiyey ku mahadnaqno, asigu mani aynu ilaahay barino sina nabadgelyadeena guudna ilaashanno, sharciga dalka u yaalla ilaashanno, doorashaa inagu dhisoo dhowo, doorashaa inagu soo dhowna aynu si walaaltinimaa oo niyadsamiya ugu wada qayb qaadanno. nin waliba codkiisa uu dhiibto, kaadhka aan guryaha lagu haysanin ee lagu codeeyo ayaan ka codsanayaa. aad iyo aad baan markaa ugu codsanaya nabadgelyadeena number one iyo number two iyo number three iyo ilaashanno. barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu qandaraaslayaashii qaatay dhigitaanka rooga cagaaran garoonka Burco ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan hawshii lacagteeda qaateen. sida la socotaanba garoonku wuu inaga dunsanaa, qandaraas baa la siiyey, roogii cagaarana wuu yaalla, Burco yaalla, nimankii qandaraas ku qaatay ayadoo hawsha la doonay sii loo dhigi lahaa meeshii oo dee nimankii qandaraaska qaatay loo keeni lahaa baalkii ayaa waxa dhacday ee garoonku tumi. waxay ila tahay maalinta garoonka la furayo inoo dhammaado dhismihiisu in roogii raacin doono haddii lahayd allaani dekeena baa lenay. waana dowladdan xil ku saaray inay ciddii qandaraaska qaatay lacag baa laga siiyeyna karan. Jaamac Saleemaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.